وفدقان وهقامين ايو وزير دولها امنيقى وزارة دا ارماها قدها سومالي لان محمد موسى ديريه وقوه ليو تليوكو حيقينكا عيدانكا قرنكا جنرال احمد عوالي يوسف لباح ايا سوقاري دقمد علفوين اي قلبيتكو قبل كسناك وحنا وفدقو كورين تاني علفوين سوقارين سومرين دقمد قردق اي قبل كسناك وحنا كلان لقاتين وضياش الدقان كاسي كلان كاسي وكوكو تميات كينتا نبدقليدا واسيدا اي وفدقو وزير دو نوشي اقينيه وفدقو وحاكا قور تقي ميل دروكسان برا صاحبكو قبل كسناك احمد عبدي فلاي تليو كحيقين كقيبتا بوليس كسناك قاشان لعثمان حاشي داير فاهية يقاشان لمحمد عبدي عبدالله فنح عطبية كتر سنعيدا كارا ريودا يملتريقا سومالي لان وحنا هالكاسي سلان شرف كوسي وفتقا نعيدا كارا ريودا تلان كدي برا صاحبكو قبل كي تليو كحيقين كعيدا كبوليس كقبل كا ايا سودا ويا وفتقا آدي آد بفرح الله وطهي وزير إن المنطقة هالكرة نوقت بعدان جودهان قبل كسنة كسر لواذا كارهان الدقمة ألف وين سلطة كور قبطان الرموه ملف عم بيم كمريان إلى هي ما هات سكرة عالم كون نوي كنا عندي بنتين كي مشكلة دو هنتي إلى أي حد الواحد ننتهي إلى هي هون حريصته وحدا وعمينا إلى هي سبحانه وتعالى عفوا دق دق هسيو بولس كوكلا والأمانة يتلي كحيل كاستيبو شوقي أنت أي ما دين قرب الأريو بولس كقريب تكسي ترسلي يجونا وحوي إلهي بركة يا رهانتي بلد بيليين آت يا آل بان رنتي أقوم مهد عيلة عيلة كقركة الأريو دا وعيلة كأمان كي قبل عدك مدر عيلة فين لا أنس إن إن حنقول وح بدن نقلق النجو أي نجو تاكت هاجن تهاي مدب بدن بنشوفنا النجو annagu maadaama aan isin dabuuxin wayno aad isku baranay wax badan bay naga qabteen waan imaga amaankiina la sugay aad iyo aad baa ugu amaanan yihiin kusoo dhow wasiir wasiirka dawladda amniga wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed muuse diriye ayaa ka mahadceliyay soo dhaweyntiisa waxana uu ciidamada booliska iyo militaryga ku amaanay doorka muuqda ay ka qaateen xasilinta deegaanadan isagoo wasiirku sheegay inay halkan u yimaadeen fulinta go'aamadii dhawaan xukuumadu soo saartay runtii waa u dhabarbaagteen hawl weyn ba qabateen ee go'aam annagu halkaan waxaan u nimideen inaan fulino go'aamadii ka soo baxay ee kulankii isku timaadeen ee halkan wasiiradii iyo wax karadkii kale haday tahay salaadiin ee hadii ay tahay waxa uu qaashii culimada diinka isku yimaadeen go'aamadii halkan ka fureynay dabaqno ayaa muxuu halay nooga baahan yahay sababtoo ah ee dowladnimo iyo muxareernimo isma wada isma garab fadhiisan karaan waa inaynu dabaqnaa oo aynu muxuu ahaay xoojinaa dowladnimada ilaalinaa waxaan ka codsanayaa walaalihiin dadka deegaankan u dhashay ee walaalaha waxay dhintay soo noqon maayaan inta kale inuu talinayna wasiirka xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka Soomaaliland maxamuud warsame jaamac oo hore calaf weyn ugu sugnaya isna waftiga soo dhaweeyay xarunta digmada calaf weyn waxa nagu soo gaaray oo ku soo biiray waftigii wasiirada hore u joogay wasiir dowlaha wasaaradda amniga wasaaradda arrimaha gudaha maxamed muuse diriye iyo taliyaha xigeenka koowaad ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo saraakiil kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka iyo bulshada deegaanadan laga bilaabo iminka mar haddii tirsan waa in loo talinayo ciidamada qaranku ay ku amriyeen inay cudud ciidan ay wax laaliyo wixii lidi ku aan nabadgelyada kaga hortagaan waan soo dhaweynaa wasiirada waxaanuna joogistaan halkan ugu sugannahay inaanu fulino awaamiirtii xukuumaddu ka gaadhay iyo go'aamadii laga soo saaray mashaqadii halka ka dhacday taasaan dabagelinaynaa taasaan u joognaa taasaan waajibaadkeeda aan oofinaynaa biidmilaahi kii kastaba ha ahaatee wafdigan imaatinkoodu waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalintii shalay dagaal beereedkii saddexaad ka dhaco deegaanka Sincaro walowse laga dhursugayo tallaabooyinka xukuumaddu ka dambaysay soo dhacdooyinkaasi soo noqnoqday oo ay go'aamo ka soo saartay maxamuud cabdi barre wararka telefishinka caalamiga star galbeedka gobolka Senegal.